ورحمة الله وبركاته. مدن هذا حول كحجان. وحنا ما أنت عارفين كوسور دويرنا. إن النقلة قيمة تبرنامج كان عن وجود طلقة لي دافور كشركة لسبب قادم وودا كرجل لجاه الجريوم. مدن هذا حول كحجان. طلابا وح الجريت هذا الحاد اللي يرسو تكتي أورير سمال لنا. حديث حكومة وقالوا ذلك كي هاي مدحون السيلاني هي هذه هو بعيدان شرتين هم يقنوا عاسي بوهر كالجر بوهر كالين وانا نيدين كم بعد نقنع البضاء وذلك مدحون الكحيقان برنامج كان يقول بسوى سعودي أو فكر كيس سعودي أفرتي سنة ودبي لكن وحا ما أنت عنده مقابلسة وحا وهي وقاليدك يشق عليه يرسورسك كالدوانا إلا هذه سنة مركا إلهي باب مهدد سورتك ليه شقدي إنا ممانتا بلونه وحيلة تاسكة ترجميسة سيدا ودن كينا أي شانس بدن أو حوية هدين شقا عبور تاي يهدين عبور قناعسي تاي باي وبنان تاي شركة سهل وحي شقدي دي كوبات كابلا بدون تاكو والله دا قلبيتك هدين فافاين كوبان دي كسيانا هو بايلوت بروجيك أما وحوية المشروع قلبيتك سعودك يهال عبور وحانا قطلق اللهين النقضو ميت تجابع hadii qol galmeed ka anagu ilaahayna kara jeeyneen inuu noo suurto galo aan ku guuleysano waxa noo xigi doona isagna inaan gobolada bariga aan mushruuca ku ballaarno ilaahaydii aan hadii aan inta hore uga socdo waxay ka koobantahay shaqada aan qabanayna laba qaybood qaybta koobaad waxa weeye inaan u sahlo dadkii isu soconayay ee ka tagay waxa weeye gobolada iyo tuulooyinka kala duwan ee dalkeena adeega waxaan rajaynaynaa inaan sidii loogu talagalay aan u haqabtirno chaansada aanu dadka ama faa'iidooyinka aanu dadka u soo wadno waxa kamida waxa meesha ka bixi doona kaarigi kala jiidanaya shandada iyo qofka ama waxa weyn sida aynu horeba u naqaanay marka qofku magaalada safrayo waqti bay ku qaadataa inuu istaan tago istaanka marka tagara waxa jooga niman kaariyaala way shaqeysanayaan laakiin waxoogaa waxaad moodaa in protokoolka shaqadu qaldan yahay oo qofkii iyo shandadiisi la kala jiidanayo sahal taa way sahashay qofku ticket buu qaadanayaa sida diyaaradaha caadiga ah ee Suudaan ku dirid yahay ayaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa inaanu hirgelin aan taswaas socodkii dadka talabaad waxaan xoog saaraynaa in iyadana aanu helno oo nu hirgelino adeeg u sahlaya dadku inay isu diri karaan alaabaha kala duwan haday tahay waraaqaha haday tahay alaabaha xamuulka haday tahay qofku isaga oo halkii ugu ganacsanayay jooga inaanu uga safrin inuu magaalo alaab u doonto taana waxaanu hirgelinaynaa waxaanu rajaynaynaa dawladda lafteedu inay iyada lafteedu u baahan tahay adeega oo waxa weeye waqtiyo waxay nagu soo foolay doorashooyin la galayo commission ku doorashooyinku waxa uu noqon doontaa sahal waxa weeye aaladay adeegsato oo ay alaabaha codbixinta iyo waxa weeye shaqaalaha codbixinta ay goobaha ku gaarsiiso taasina iyaduna waxa weeye waa mid labaad waxaan mar labaad idigu soo dhaweynayaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan waxaanu kaalmo ka sugeynaa heeliyo hoggaamiyaha dawladda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah bulshada reer Soomaaliland waxaan ku sugeynaa inay soo dhaweeyaan inay kastaba noo noqdaan inaad noo ducaysaan in mashruuca aanu maanta talaabadeedii koobaad qaadnay in Ilaahay noo hirgeliyo waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan ku daahfurayno shirkad gaadiid oo ka shaqayn doonta isu socodka dadka وأول بعدين واحد إن كواريد أي دت كراعان إن مدن دليرتي واحد بصوتر إن ألامتي أي كدرة أو أي شركة دل نقطة شركة يبور رئيسي السوسعات كدت كا هي ألامت فرتي إن مدن دليرة أو اسم تجي هي أمريكان هيركلي آدي آدوار ومهندقنا وأنا wada keenno waa wada cusub oo maalinba wax ku soo biirayaan loona baahan yahay inay ku soo biiraan marka dhalinyartaasi waa misaal wanaagsan ama qudeesho wanaagsan waxay noocaada ahay dhalinyar meesha keenay oo taariibay laakiin maanta waxay tusaan in dhalinyartu ay fursado badan leeyihiin oo ay shaqayn karaan oo ay dalka shaqooyin badan ka abuuri karaan runtii shirkadda ilaah haddada la daafurayaa waxay ka shaqeynaysaa hadda galbeed sida gawaarida oo ku wada qoran waxay sii imiladoodu tahay inay galbeed iyo bari labadaba ay gaadhaan ilaahayna waxaa ka rajaynaynaa inuu nabadda u fududeeyo oo ay
shaqadooda sida ay u sii wadaan waana shaqo runtii nadiif ah oo loo baahnaan inay jirto annaguna hadaanu nahay xukuumadda waanu soo dhaweynaynaa waxa la wixii fududeyn aan u samayn karno waan u samaynaynaa sidii awalba dhalinyarada aan u dhiirigelin jirnay inay shaqooyin sameeyaan oo ay waddanka wax u qabtaan lafahoodana wax u qabtaan dhalinyarta kale ayaa ka yaryarna ay tusaan inaanay taariibistu xal ahayn ee ay shaqooyin badan samayn karaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runti marka ugu horeysa waa hambalyaynaynaa shirkadda sahal transport and logisticis waa hambalyaynaynaa marka ugu horeysa waana soo dhaweynaynaa oo ducaynaynaa dhallinyarada samaysayna waxaanu leenahay mabruuk alfa mabruuk waxaan isleeyahay hawshatan waa runtii hawl loo baahnaa waana ku ammaanayaa dhallinyarada marka ugu horeysa fikirkan ay la yimaadeen ee ah inay marka hore sameeyaan fikir ay ku soo kordhinayaan dalka marka hore inay wax wada yeeshaan oo dhallinyaro isu tagtay oo ay isu geeyaan fikirkoodii iyo muruqoodii labada ay isu geeyaan waxay dhaqaalahayeenba aada baan marka ugu horeysa usoo dhaweynayaa wayna runtii ka fiican tahay haddii sida ay tahay loo fahmo waxa la wada leeyahay ee sidooda loo ilaashadaa ama shirkadaha dalka ka hana qaaday shirkadaha ugu tayada hore waa shirkaadka la wada leeyahay ee ay dad badan ilaashanayaan marka koowaad horta runtii aad baan ugu hambalyeynayaa marka labaadna waxaa laga yaabaa qof buura oo dhallinyarada ka mid ah iyadoo dhallinyaradeeda aynu ognahay shaqola-aanta jirta muu samayn kareen barnaamij noocan oo kalaa marka inay isu tageen oo aragtida isu geeyeen aad baan soo dhaweynayaa marka labaad public transport noocan oo kale ah wax badan buu tarayaada wuxuu runtii waad ogtihiin maanta haddii ay 10 gaari ay ka baxaan magaalada Hargeysa oo galbeedka oo qura sida hadda ay ku bilaabeen ay u baxaan oo ay raacaan 20 qof halka laga yaabo 20 ka qof aroon dadka ku dhiirigelinaya runtii xilliyada aan baahida badan ee degdegay jir xataa qofka gaari gaaran inuu raaco public transportka waxaa la safgareynaya wax badan waxaa la safgareynayaa shidaal iyo dhaqaal la safgareynayaa aada u badan baa la safgareynayaa oo 20 qof ee gaariga wada raacay hadday midkiiba uu gaari ka haysan lahaa oo laga yaabo ugu jaalo inuu kasoo noqdo 40 litir oo shidaalana uu isticmaalo inay 20 qof wada isticmaalaan 40 litir iyo inay isticmaalo 800 litir farqiga u dhexeeya dhaqaale ahaan waa dareen karaysaan baa filayaa oo basaskan horta wax ay safgareynayaan dhaqaale waxay safgareynayaan runtii jaamkii iyo dhibaatadii wadada ay ku keeni lahayd damagekii wadada soo gaari lahaa ee transportka badan uu keeni lahaa wax badan bay runtii arrintaasi ay taraysaa waana qabaa in arrintaa iyada ah la sii hormariyo oo aynu ka guurno arrinta individualiska ah ee qof waliba uu iskii gaariga keligii uu wato waxaan kaloo iyana hambaryaynayaa arrintan ah adeega cusub ee ah ay soo kordhiyeen ah inay alaabooyinkii ama badaacadii inay qaadayaan ama baarsariska yarada kooban ha noqoto oo boostooyinka ha noqoto ama packageska waaweyn ha noqotee wax weyn bay taraysaa waxaa laga rabaa runtii muruqa wanaagsan iyo ammaana laga rabaa dhallinyarada oo inay dadka u abuuraan kalsooni ay ku dhiiradaan in berrito alaabta halkan ay Hargeysa ka dhiibaan saacad iyo bar kadib inay ka dhiibargareeyaan oo jaale oo qofkii u baahnaa ay geeyaan ama saacad iyo bar kadib ay boorama geeyaan ama 45 daqiiqo kadib ay geeyaan meesha la geli qofku waxaa laga yaabaa inuusan gaaliba usoo raacin oo magaalada Hargeysa uusan imanina alaabta iyo dantiisa haddii uu og yahay dadku iminka muwaasalaadku waa fudud yihiin technologigii baa jira telefoonaa jira tilmaamihii guryahaa jira wax badan haddii qofka gurigiisa loogu geeyay alaabtii wax badan bay runtii arrintaasi ka taraysaa laakiin waxaa laga rabaa arrintaasi arrin dadaal badan u baahan weeye waa arrin ammaano u baahan weeye waa arrin qofku inuu isxilqaamo in mas-uuliyad badan ay saaran tahay oo hawsha tan uu kalsoonidii dadka kasbado u baahan aada iyo aada baan runtii ugu dheeraaday ma doonin inaan intaa badan idhaahdo aad baan usoo dhaweynayaa dhallinyarada hawsha ay qabteen iyo isxilqaanka iyo hawsha ay la yimaadeen iyo shaqa abuurka ay sameen intaba mar labaad iyo mar saddexaadna waa hambalyeynayaa waxaanan rajaynaa wixii nagaga soo xidhma ee ah ama xagga sharciyada ha noqoto ama wixii taakula ah ee kale ee tala ha noqoto waxay noogu yimaadaan ma inaan ufudoydo marka xukuumad ahaan xadhigana uga jiro maxaa la dhahay barnaamijka shaamaxsoo
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فرحت بالدمانتي النوت هاي إن دليلها سامي سيكون ريشنا مريش كتب وحمال هاي هي اللي مسكته هي مريش كوكيين خدي وعاد لو فحويان وراح يبقى لهم بهي هاي اللي يرد اليوم خدينا ترانسبورت تيشكو لبتا إنه كقرني oo qof kasto oo gaar lahayn uu garmaya marka baawurta raacna dib fara badan baa lagu qabaa dibta lagu qabaa kamida waqti badan baa dad kaluma oo wixii waqti ma leh waxa laga yabaa in qof istaan ka tago saacad hore oo 8 ama 9 oo ka baxaya 10 ka taana waxa keenta tii boqolal baawuro dad shakhsiyaad kala gargaar waqtaan markay wixii wixii yahay qof walba ku xisaabtamayo كليقة بحو ده بعطاء كاسة جرتها. مركب واحد عايز مرة بينه نور بالله وقف مركب هاي استوى ما أنتوا نباورت هاي سلعة المال. لكن سنة نيمكا سنة تذكرنا الشقة دي وهي ليانو نود ده عدو أول بدرو بنوكها شركة دي بوش شقة يعني شركة دي نظام بيجي وحماشة هاي مرة يجي مرت يعني إنه وقت كفول هذا وأنا ساعة وأنا كم بحان ترانسبورت مكا دكتور النجا كسب على هالو هي ما نقول بتبغى لك كم تاي oo niga loo sii waqtigu alaabuhu kullumaan dadku waqti bar qallumo marka in la helo shirkada tartama oo waqtigu shaqeeyo oo dadku wax u sahla aad iyo balan bananti wana soo dhaweynaa hadii aan dhifi galeena wax galaad u dhifi galada alaabaha ku dhawd way waa muhiim oo alaabo badan oo fudud baa jiro dadku mar walba lacag dilmaano qof ay u dhiibayaan oo halaabi karo laakiin sababkii shirkadii xafiis la geeyo ee laga bixiyo atayn kharash laga bixiyo alaabtaas waxa noqon saa meel loo raaxay leedahay qof xitaa magaalo garmeen ee la dirayo yimaka shirkad gaadiidkeed la saarayo isagu u dhisay noqonayo qof xafidan oo meesha la gaarsiinayo xogan noqonaya rutina waxay waxa ugu muhiimsan meesha ku jiraan waxa weeyaan igu isku taga yimaka qofna kalidi waxa qaba karo adiyad waxa ku hor martay in wax yaraan ku dambeeyna kamid tahay ina dadku maskaxdeena iyo maalkeena ma aanay isku keenin marka dadku maanta fursado badan badan ba yaala fursadahaas waxa laga faa'iideysan kara in waxaynu hayno isku geeyno laakiin qof walba duu laba tuku meel ku haysto toban meel ku haysto wax baa dad sameeyay samaha laakiin markay kun qof ay isku tagaan waxa noqonaysa wax aad u fara badan shirkadda oo lacag bilyan halka ay meel isku geeyo ummada ka shaqeeyso dadkii waxa laana shaqeeyay martay ka faa'iideen أجل يرجعنا شكلها إنه عن الآدية برضو يرجعنا وإنا نكون تلعب صرنا وياه مالكينا سجينه مسكينا سجينه عن بيروح عن بيروح قصص صرنا عن بدله قصص صرنا عن بريه قصص خبرنا واحد بدنا بيا مرت أي ترى صار غير نبضنا وردوا روحان وانا بارك الله يا يوم بارك يا لنا وطا وردوا عيننا يقولوا حلو بعيه إذا مش شكلنا العليان وتبدأ هذا يشغل راكون أقميان إن العليان يتذكى عليك وقت واحد نقول فرق بلا تذكر مرك السبي هنا سيد دك دك وحش بلا تجان بريك ما لنا دك دك يوم عندنا كالعبان يوم مرت يعني يا تماطا ما كان سواه حتى الله ما قف مر مياه دلار كو إيش يسقو هرية ولا سنين ما كان حلو بين نظام كشركة له إنه آد دورنا واحد كل شيء سنة حير هنا ملو بيالو مرت يقولون واحد مرت أغلاط استنى قلنا هذا دوريجا وينو يلا وواحد كلا صار قف بلاه قف بخل الله يمكها سويت كلا في عنتها وحق جوجي كلا وشرع ما كبين لي أنا ما كان دام الشركة دو ربع هي هيدا ما تبغيت بورا كرنطة كبير يهوري أقوم بضبط كم غرين لكن إذا ما تا إنما لو حلو برتين أقوم تيو برتين بس ريسك وكان نقاري بكرنا يا حسابي بكرنا يا مركب وحلو بيون الشرع جاي دام كلا أذكى سنو إنه idii kana waxa la yaabaa dad wanaagsanaata shirkada wanaagsanaata ee guuleysata waxa soo jiidaysa ama ku dayanaya inta shirkado ee dhalinyar kale iyo maartay dadka reesu dalal yaa ku dayanaya marka aad iyo aad baad ku hambalayna wax leeyahay waxa hambalyo hambalyo guul wadi jeerina waana ni baarigaa dadka dowladdiin hay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.